wasiirka wasaaradda amniga dowladda federaalka soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey rag ka tirsan al-shabaab oo ay ciidamadu toogteen xilli ay raggaasi hoobiyaal ku tuurayeen goobo u dhow garoonka aadan cadde international airport ee magaalada muqdisho. Wariyahayaga Fartuun Cabdi Nuur ayaa warbixin amuurtaasi ku saabsan nooga soo dirtay magaalada muqdisho. ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ayaa maanta toogasho ku dilay rag hubeysan oo gaari ay wateen hoobiyaalka dhex tuurayay. ciidamada dowladda soomaaliya ayaa raggani waxay ku dileen xaafadda Buuluxuube ee degmada Wadajir. raggan hubeysan ee maanta la dilay ayaa ahaa laba nin, waxayna sidoo kale ta wateen gaari yar. markii raggan la dilay ayaa waxaa goobta soo gaaray wasiirka amniga dowladda federaalka soomaaliya, taliya ku-xigeenka booliiska. waxaa goobta ka hadlay wasiirka amniga dowladda federaalka soomaaliya asagoo saxaafadda uga warbixiyey qaabkii lagu dilay labadaa nin ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. maanta sidaa u jeedaa ciidamada qaranka ammaanka howlgalayay fuliyeen, allana mahadiisa howlfashaas inay howlgalaas inay ku guulaysteen. waxaan mahad ballaan usoo jeedinaya marka hore ciidamada ammaanka qaranka ay ku guulaysteen maanta guushay gaareen. marka labaad waxaan ammaanayaa, aanu mahad celinayaa shacabka soomaaliyeed ay ka qayb qaateen ama information loo soo gudbiyeen nimankan argagixisada ah ee noo soo gudbiyey informationkooda oo ugu mahad celinaynaa. waxaa sidoo kale arkeen labadan nin waa xaafadahan wadajir hoobiyaha ragga u qaabilsanaay kusuugi jiray meeshaan, waa la mahadisiinta waa lagu daba joogay. maanta wixii hoosha soo dhammaatay. marka waxaan kaloo idin sheegay ummadda soomaaliyeed aan rabaa inoo xaqiijiyo ciidamada ma jiifan doonaan ilaahay raahdo, maantana makumeekaan doonto, waana wadi doonaa ummadda soomaaliyeed. waxaan ka codsanaynaa sidoo kale inana garab istaagaan, waxaan u shaqaynayna waa ummadda soomaaliyeed. waxaan rabaa labada nin meeshaa ku aragtay, mid ka mid ah wuxuu dilay allah u naxariistay xogeeyihii degmada wadajir Cabdiraxmaan iyo ilaaliyihiisa laba ah uu dilay. marka waxaan rabnaa haduu ilaahay raahdo aan allah ka barinaa subxaana watacaala howlgal in ilaah noo fududeeyo. Fartuun Cabdi Nuur, TV ga kalsan magaalada Muqdisho.